aan xisbiga wadan isaaka ayaan ku biiray waxaana ku biiritaankayga arintii maanta aan soo uga dhigay horena waxa laga qaaday wadan uu shaqeeyaa dawadayaal wali waxaan ka socona xisbiga wadan iyo wali barashadeedka ka munaasabada ku midoobiyaan hotel mansoor maxamed abdullahi nafaqo oo xiran astaanta xisbiga wadan iyo ka hees ku taala saaka ayaan halka ku arkay barasabkii dhawaan laga bedelay gobolka togdheer maxamed waran goormaad xisbiga wadan ku biirtay soo dhow bismillaahir rahmaanir rahiim أدي هذا تلقى منو وناكس أو ما حسنت هاي حسب وده نساك أيام كبيرة وحنا كبيرة تان كي جا أرفن تيمان تا أن صلوا قد جاي مدوا جا حسب جا وده ني يورك كا هنا لوا بريستو إسكاش جا قرن دلك يا دتك يو حيث هنا هرمركا أنت بارون تي لقيت تشن أيو لوجو مدوا بيو أيام ساك hadii raay ka dhigaan doonaya inaan aan ku soo beegay inaan la jaan qaado oo maxay keenayaan aan ka mid noqdo dad badan waxa isweydiinayaan maxamed nafaqo muddo dhaweyd baa xilka laga bedelay ma markii laga bedelay buu galay xisbi kale miyaan lahayn mowqif siyaasi ah mowqifkayga siyaasiga waa cad yahay way marka horena waxa laga qaaday wadani buu ahaa oo maxaa sameysaa waxaan sameeyay ma garanay way marka wadani si laga qaaday waa wadani buu shaqeeyaa way aniguna qarankayga aan u shaqeynayay iyo gobolkayga ayaan u shaqeynayay marka dad maangaaba uun ayuun bay ahaayeen marka waxaad sheegtay in wadani uu shaqeeyo lagaga qaaday adiguna mowqif aad lahayd oo wadani ahaa soo adiga laftigaa taamin maan lahayn mowqif wadani maan lahayn laakiin mowqifkayga saaka aan qaatay waxa weeyaan rajada shacabka iyo qarankan badbaadadiisa iyo maxay tahay meesha loo socdo ayaa runtii dareenkayga horeyna aan u qabin kana qaba aad iyo aad ayuu mahadsanyahay maxamed nafaqo bare saabkii gobolka togdheer oo wareysi igu sii mansuur dheer geysay u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas